أنا ما سنت فرحان ديان ليرا إن تشيرو وغوص مجال دبادة إغاتي كان قبل كبيرين وحابدال العروس بلنك تميمان وقود أحمري من الشيب بلا تسوك للشيزة مغاليون كعوض على هذا وقت يتنقوا بالكبيرين فقال كان سوحوا إمالي كديمر في سيدة للشاقيدة في ديانكو أي ملاشات بغالي غيوكم إذا ورقوا قادة ملاشات في الأمركة سكوا قد هو حلقة داها وقد عيد سلا سيوم بغالك وحال الشاقيدة بغالك سيوم كده شاقة فارك دون رسوه جرادة مشيك دعوة حال قف أيا للشاقي إنه كون كيريوهي حال كشن كلمة يكون دعوة من أورمان دعين دقال waxaana wali xisb diis laga dareemay aad lagu dagaalamay walaashada dagaalamay ayaa isku furay deegaanka waxaan dagaalku soo gaaray magdamada caawe ee sida ay sheegeen dad kala duwan oo ku soo deegaanka oo aad ku meel halay ee dagaalka waxa ku hayaa aanu qabayno inuu dadka kana deegaanka ee mana jirtay ku baad halkeeda in ka badan 40 sano ay soo laabanayay deegaanka ee dagaalkan ka dhacay ee dowladka deegaanka ee dabada ee xisbiga gobolka Galgaduud waxa ku soo adaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoro uu caaw soo yeenay degmada Cabdi Waaqo ka tirsan gobolka Galgaduud sama ka san la sheegay in halkaas uu joogo xalinta dagaal dheer dhawaan ka dhacay ee dowladda deegaanka ama degmada Xiraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhexay maleysay dowladda soo kala jeeday Cabdi Waaqo iyo Xiraale waxaan sidoo kale filayaa madaxweynaha ku sugan deegaanka sidoo kale in kala dhex galo ama xal u helo maleysay dowladda ku dagaalamaya dowladda deegaanka dhabad ee ka tirsan gobolka Galgaduud in dagaalkan ka socda deegaanada hoos yimaada magaalada dhabad ee maanta bilowday ilaa caawana soo gaaray ma lagu sheegay qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ila kala duwan oo lahaana way xaqiiqay in hal qof uu geeyay shan kulan ay ku dhaawacmeen oo dhacay dagaalama ah ee wariina milishaaska dagaalamay isku rafadhiyaan goobii lagu dagaalamay sidoo kale ay jir kasto qasaar inta ka badan laakiin sida ay dadka deegaan xaqiiqiyan hal qof ayaa geeyay shan kulan oo ku dhaawacmeen oo dhamaan dhacay dagaalama ah wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalka wali uu socdo oo labada dhinacba isku baruursanayaan faaro maleeshada dagaalamaya way soo fadhiyaan salaadii magrabka ka dambeeyay wax dagaal ah oo dhacay ma jiraan laakiin waxa dad sheegay in qasaaraha laga maqlay aad lagu dagaalamay laakiin uu soo jiray dagaal toos oo markaas socday wali isku fadhiyaan goobaha lagu dagaalamay oo markaas ay isan jireen cid markaas goobta lagu dagaalamay oo baxday ama ka tagtay wiilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega